magaca ade buuli ibraahim boora xagee ka imaad da ariga way maxaa halkaan u timid yaa maxaa uga soo tagtay xagga xaggan gurisan u buriye way haa xoolo ma lahayd awal xoolog waa dhammaadeen way wabana biyo ma leh way oongna waa jira way haa goor ma halkaan timid yaa halkaan goor maa timid halkan afare awayaanta bariye way oo aan dhahantay lay kadiifunay derbaal ma leh maxaa baqsanay marka maxaa odsanay tan iyo derbaal sid ma jirto ilmahaagii iyo dadkaagii aawa ilmahay gadaalaas jiraan waa imaadow haayan waa sugow haaya si ma jirto yaa marka kula socda hadda hadda to aysan tay ehtan hadda oo unug qaadati yoonay sid unug yaan wadano sida ma eh haa ma baabuuraa soo raacdan soo solobaysa baabuuraa soo raacni haa hadda marka dadka muslimiinta maxaa u baaqaysa yaa dadka muslimiinta maxaa ka codsanaya hadda muslimiintu waa hunguri lay ma waaye inta hunguri lay nu keeni haa derbaalna waa rabna dhahan roobaanu karkar sidaa ahaa haa maraday dhambaa degaa jirtaa